gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha ee Soomaaliland ayaa waxa uu tilmaamay in maalinnimada berri ah gabi ahaanba fasax ay yihiin shaqaalaha ka howlgala wasaaradaha kala duwan ee Soomaaliland. Warkan Hargeysa waxaa ka soo diray wariyahayaga Yacquub Siciid Kuuriya. Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Soomaaliland Sharmaarke Axmed Maxamed Geelle ayaa shir jaraydu maanta ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa. Waxa uu ku sheegay in fasax ay yihiin maalinta berriya dhammaanba shaqaalaha dowladda iyadoo ay tahay mawlidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sharmaarke Geelle oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yiri: maanta oo taariikhdu tahay 10-ka bisha 2016 oo ku beegan 11-ka bisha 3-aad ee taariikhda 1430 waa taariikhda tirsiga Islaamiga. waxaynu halkan ka shaacinaynaa in berrito oo taariikhda Islaamku tahay 12-ka bisha 3-aad 1430 oo ku beegmi doonta 11-ka bisha 2016 inay noqon doonto maalintii maalin fasax oo shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliland ay ka nasan doonaan maalinlihii shaqada ahayd, iyadoo munaasabadda aynu ugu dabaaldegi doonno dhalashada xabiibkeenii Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo reeroya cali awal maalintaas oo kale adduunyada ku soo biiray iftiin iyo siraad caalamka u soo kordhay oo ka saaray jahligii iyo mugdigii. Baa maanta berri oo kale inoo dhashay Ilaahay subxaanahu watacaala. waxaan inoogu rajaynayaa maalin bashbash iyo barwaaqo sanadka sanadkiisa aynu ku gaadhno. madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xaaskiisa, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xaaskiisa, shaqaale weynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ee dowladda, xaasaskooga, ubadkooga iyo dhammaanba shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland, waxaan ugu hambalyeynayaa dhalashada xabiibkeena suubanaya maalintaas ku beegan. Ilaahay subxaanahu wa ta'ala sanadka sanadkiisa inagu gaadhsiiyo bashbash barwaaqo iyo himilada qaranka aynu leenaho inta aynu uga sii dhowaano. waxaa leenaa daahaya Rasuul Allah, maanta maalinteedii buu iftiinkaasi noo siraadmay. Ilaahay subxaanahu wa ta'ala inooga dhiga maalin barxad iyo bashbash leh. asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. khadar macalin somali news hargeysa.